wararka naga soo gaaraya dhinaca iyo magaalada laascaanoodna waxay sheegayaan in hay-adda n p a ay biyadham iska qaybisay deegaano ka tirsan magaalada laascaanood ee gobolka sool. waxaa warkan inoo soo diray wariyaha somali channel cabdikariin olol. deegaanka kala boyd oo ka tirsan gobolka sool ayaa waxaa ka bilaabmay biyadhaamin ay ku deeqday hay-adda n b a ee fadhigeedu yahay xarunta magaalada laascaanood ee gobolka sool, iyadoo biyo qaybintan uu fulinayo ururka maxalliga ee s r o. kalabeyd oo caan ku ahayd baraagaha biyaha macaan ayaa hadda waxa ay waajahaysaa xaalad biyo la-aaneed. biyadhaamintan ayaa waxaa ka faa'iidaysay kaamam ku teedsan dhulka hawdka ee ka sarreeya deegaanada deegaanka kalabeyd ay magaalada kalabeyd gudaheeda. goobahan biyaha laga qaybinaya tiradood waxay gaadhaysaa qaybna ay harsan tahay, qaar kalena laga qaybiyey kalabeyd xarunta xorta ee nasiya, kaamka qalloocato, kaamka xawaalgaas, ceelboob, kala dhacda, dhallaamo cune, gumbureed, baaraan, qaydarka, ceeljeex. dhammaan deegaanadaasi waxaa ka taagan xaalado adag oo u baahan in si degdeg ah loo kordhiyo in biyaha la gaadhsiiyo, iyadoo dadka deegaankuna ugu baaqay in ay sii laba jibaarto deeqdan ay soo gaadhsiisa hay-adda n b a uu fulinaya ururka s r o. tahay mid ay saameyn ku yeelanayso haddii aan si degdeg wax looga qaban qaylodhaan baaq wadajiraana laga soo saarin sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ka jirta deegaankaasi. muddadii biyo qaybintu halkaasi ka soconaysay aan goobjoog ka ahaa anigoo ka socday telefishinka caalamiga somali channel ayaa waxaa in badanba ay walaac igu abuurtay markii aan arkay qaabka iyo nolosha dadka reer miyiga ee halkaasi ka taagan. si weyn ayay ugu farxeen dadkii loo geeyay biyaha, iyadoo xooluhuna ay si wanaagsan u dareereen, inkastoo ay sheegeen inay muddo 4 cashaa ugu yaraan ay ku qadayaan adhiga, taasina ay sheegeen inay dhib weyn u keenayso haddii aysan helin biyo ku filan. haweenka iyo caruurta ayaa dadka iyagu xoolaha keenaya way fiican yihiin, inkastoo biyo la-aantuna ay tahay mid saameyn ku yeelatay xagga nolosha. deeqda biyuhu ka soo bixi jirtay, ilaahay ka soo saari jiray, laascaanood dooshan jiray, biyihii kale bay laascaanood bay galeen. baraagihi waa maran yihiin. baad baa joogta ballaadan, aan la arag, xooluhu macaluul bay gooyaan, ma socdaan. geela iyo adhiga iyo looda wax kastaba maanta macaluul xun baa na haysa, iyo haraadkaa kulul soo gaadhay oo aynu soo gaadhsiisay hay-adda n b a ayuu nagu soo dhiibtay ururka s r o. biyihii deegaanka degmada kalabeyd, haddaan ahay maayirka kalabeyd, waxaanu saaka shubaynaa biyihii oo nalka goobjoog ka nahay, waxaana noo keenay ururka fulinaya ee s r o. aan ugu mahadnaqaynaa sida xilliga xun ay u soo keeneen, dadka biyaha ugu keeneen. marka waxaanu leenahay dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba deegaanku waa nabad, wax dhibaatay kuma jiraan. waxaanu ugu baaqaynaa macal xukuumadda in ay ka qayb galaan biyadhaanka iyo abaarta ka taagan lawaaxiga degmada kalabeyd. ugu faraxsanahay ururka iyaga la yidhaahdo s r o iyo hay-adda n b a inaanu nahay ciddii ugu horreysay ee biyadhaams ka bilowda deegaankan. kormeer kadib aan ku marray warbixinaan hay-adda u geynay, aad bay ugu dhega nuglaatay, mana aha markii ugu horreysay n b a inoo dhega nuglaato. deegaanka kalabeyd aad bay ula socdaan waxay u qabatay, hay-adda aad baa loogu mahad celinayaa. xaaladda biyo la-aanta waxay maraysaa meel khatara. magaaladii kalabeyd ee ogeydo ilaa 2000 oo baraagood ku yaaleen, haddeed waa artaa booyadda macaawinada maahane wax kale ma jiraan. sanadkana biyo ma gelin, xaaladuna miyiga magaalada waa serios. dadku waa jilicsan yahay, dunyadu waa jilicsan tahay, biyaa loo baahan yahay, raashin baa loo baahan yahay. waxaan joognaa xaruntii ceerta kalabeyd, marka dee in gurbadka iyo deeqdan loo badiyo yaanu u baahanna. n b o iyo s r oda waxaan u sheegaynaa in biyaha maanta nasoo gaadhay, bootadii ugu horreysay ee maanta nasoo gaadhay, in iyada oo taagan kaagii lagu cabayo aanay deeqin. halkaa aanu haddeer biyuhu nagu soo gaadheen waa rugka ka mida degmada kalabeyd, waxaana la yahaa magaceeda qalloocato. idinka waanu idiin mahad celinaynaa, hay-adda waanu u mahad celinaynaa. san tahay dadka loo soo dhiibayna way mahadsan yihiin. waxaanu joognaa meel la yidhaahdo qalloocataanu joognaa, dad fara badan oo reer miyigaan oo xoolo dhaqatayna way joogaan, ilaa 200 oo qoys baanu ku nahay. xooluhu way jilicsan yihiin, dadkuna waa jilicsan yahay 400 dee. waxaanu doonaynaa biyaha in naloo soo badiyo. meeshan gaas baa la yidhaahdaa, dhul badan baa naga sarreeya, geelboob, qalloocato, maxaan ku dhahdaa biraha, gumburka,
هذه الله قدر كده لي جاي رنتي لما كوبي كرو إلى هم باو حكارسين كرا لكن وحنو عندها هاي ده كسر كيدين إن عدي وجوه رئيسة هل كان حكين طاوة إم بي إيه ياسر إسعاره يفلي نيسة مركا هاي ده عالمي جا يدك دي أسمراء يدك كم غن وحنو عندها هذا كسر كيدين إن وصحافة دو مرين إن إن أي أركان وحكاشر أرلاه حقيقة ده وما عندنا غينا مركا كواد إلى هاي marka labaad waxaan maad daqaynaa hay'adda NBA ee biyaha noo keentay iyo qolada SRO ee biyaha ay noo soo dhiibtay oo iyana si wacan noo soo gaarsiiyay dikriinal Somali Channel magaalada Las Anas.